أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا ليال كلمدين امتحانها وحين كجهد لدونا سيدي بلشدة الصومالية دلو ولا لين لها أو لوم مدين لها إسلام رأهان تاس لوجا زولين لها أما لوجا بابين لها عقدها يكلا شكيga iyo isnacaybka iyo colaadaha dhexyaal waxaynu ku hormaraynaa inaan fikrad kooban ka bixino ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirka uu dhex dhigay muslimiinta oo uu rabbi yiri innamal mu'minuuna ikhwa. mu'miniintu wax kale isuma aha ee walaalo kaliya ayay isu yihiin. xiriirka mu'miniinta ka dhexeeya colaad ma aha ee waa walaalnimo kaliya sida quraanku inoo sheegay. نبينا عليه الصلاة والسلام نوحير وكونوا عباد الله إخوانا كما أمركم المسلم أخو المسلم. الدومد إلهي وحد نقطان كو ولا لأه سدو إلهي إذين أمري سبحانه وتعالى وأي مسلم كو مسلم ككلا ولا الكيس. علماء وحير هذين حديث كان وحوئنا تصيا لبا أهرمود متك كواد وحوي إن أينو إلهي ولا نقرنه inaynu addoommo u nahay isla mar ahaanta mu'miniinta aynu ula dhaqanno inay walaalaheen yihiin. labada arrimood ayuu xadiisku kulminaya. rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo cadaynayaa xiriir aan walaalnimada ahayn inaanu inaga dhaxayn. nebiguna sidaas oo kale u cadaynaya. rasuulkeenu wuxuu kaloo inoo cadeeyay calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu xiriirka ka dhexeeya sida uu u xeel dheer yahay oo u qoto dheer yahay inay la mid yihiin hal qof jirkiis oo kale oo haddii xubin ka mida ay xanuunsato inta kale xanuunka iyo soo jeedka ay la wadaagayso calayhi salaatu wasalaam. marka laga eega kalgacaylka ay isu qabaan, say isugu naxariisanayaan iyo caatifadda ay isu hayaan. arrintaasi marka waxay tusaysaa dadkan inay yihiin aljasad alwaaxid ama waxaba lagu magacaabaa ummatu ljasad alwaaxid. ummadii isku jirka ahayd baa la yiraahdaa. quraanka ilaahay wuxuu inagu tusayaa dadkani inayba isku naf yihiin. rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilinina. culimmadu waxay yidhaahdeen loogama jeeda adigu ha isdilin oo qofku isma dilo. inuu isdilo waa xaaraanoo lama ogolo, laakiin hadda waxaa looga jeedaa qur-aanka naskan qaarkiyaanu qaarka kala dilin. waxaa ilaahay yidhi walaa talmizuu anfusakum, nafihiina ha ceebaynina. yacni adigu ha iscaayin lagama wado ee walaalaha ha caayin weeye. qofka walaalka caaya waxaa laga dhigay qof naftiisa caayay, qofka walaalki dilay waxaa laga dhigay qof naftiisa dilay. marka waa walaalo isku jir ah oo isku naf ah. marka dadka xiriirka intaa la egi uu dhex yaallo inay wax kala dhex maraan oo cuqdad iyo isnacayb iyo colaadii marna munaasib ma aha. arrintaasna nabigeenu wuu hirgeliyay calayhi salaatu wasalaam oo waxay ahayd in markii uu magaalada madiine yimid shaqada koowaada u qabtay waxay ahayd masaajidka dhismihiisa. shaqada labaadna waxay ahayd in uu asxaabtiisa walaaleeyey. ilaa culimmadu waxay yidhaahdeen marka hore wuxuu dhidibada u aasay mu'miniintu xiriirka ay rabbigood la lahaayeen oo masaajidku uu calaamadda u ahaa. midda labaadna wuxuu ka dhigay inuu dhidibada u aasay xiriirka mu'miniinta ka dhexeeya oo walaalnimo ah. waxayna yidhaahdeen waa macnaha aayadda wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. xarigga ilaahay si wada jira u qabsada oo ha kala teginina. marka arrintaasi waxay ina tusaysaa arrin muhiima oo ah war niman yahow ilaahiin ku xirma. midda labaadna ku xirma idinku isku xirma mu'miniinta ah. labada arrimood marka ma kala haraan. faa'iidooyinka waaweyn iyo natiijooyinka waaweyn oo arrintaa ka dhashay marka waxaa ka mid ah in mu'miniintu isku duubnidii iyo kalgacaylkii ay isu hayeen darteed cadowgii gudaha oo dhan ay ka adkaadeen oo meel uu ka soo galay ay waayeen oo yuhuud iyo munaafiqiin ah oo doonaya inay isku diraan mu'miniinta.
innaga hadda qofkii doona isku keendiri kara dadkeena miskiinnimadeena qodobka labaadna wuxuu ahaa cadowgii dibadda kaga soo duulayayna way u babac dhigeen oo doonayay inuu islaamka baabi'iyo iyo muslimiinta arrinta saddexaadna waxay ahayd dadkii madiine u soo haajiro faraha badnaa oo xoolo la'aanta ahaa magaalada madiine ayaa qaaday noloshoodii oo ma dhicin inuu qofna gaajo ugu dhintay ama gaajo magaalada uga qaxay taasi marka waxay keentay in dadkaasi ay guulaystaan oo ay najaxaan oo ay ku najaxaan inaan qofna magaalada ka qaxin qofna ku gaajo uusan gaajo ugu dhiman oo ay wixii yaraayo ay haysteen isdeeqsiiyeen arrintaasina waa guul kale oo weyn arrinta kale oo afraad aan ku daraynaa waxa weeye in muslimiinta rasuulku uu walaaleeyay oo isjeclaa ay saldhig u noqdeen asxaabtii nabigu calayhi salaatu wasalaam dowladdii muslimka ahayd oo diinta adduunka ku faafisay ayay saldhig u noqdeen aasaaska ay ku taagnayd dadkaa nebigu walaaleeyay bay ahaayeen oo shanta qaaradoo diinta inay gaarta sababta u noqday ama bilaabay ama saldhigga u ahaa innagu haddaynu Soomaali nahay waxaynu u baahannahay inaynu fahamno qiimaha ay leedahay walaalnimada iimaanku inaan fahamno midnimadu qiimaha ay leedahay kalgacaylka mu'miniintu isu qabaan qiimaha uu leeyahay iyo miraha aynu adduunyada ka guranayno si ay u wan yihiin intaan aakhiraba la gaarin dhinaca kalena waxaynu u baahannahay inaynu fahamno iskhilaafka iyo isnicidda iyo cuqdada iyo colaadu xumaanta iyo dhibaatooyinka kala duwan oo inoo geysan doonto oo aan rajaynayo in fikrad laga duubi doono iyadana insha Allah ta'ala inta haddaan ka gudubnay waxyaabaha kale oo soo qaadista mudan waxa kamid ah oo mawduucan ahmiyadiisa ina tusaya diinta islaamku waxay ina amartay inaan sameeyno wax walba oo dadka mu'miniinta isjeclaysiinaya oo walaalaynaya oo qulubtooda isu soo dumaya ayaa la ina faray inaan sameeyno waxa kale oo kamid ah waxa la ina ka reebay wax kasta oo walaalnimada dhaawacaya oo mu'miniinta isku diraya oo kala fogeynaya ilaa nabigeenu uu yiraahdo calayhi salaatu wasalaam qof dadka aan ugu nibcahay waxa weeye kuwa dadka isku dirka la dhaxmaraya oo dadka isjecel kala geynaya oo dadka bariga oo aan dhibaatada geysana dhibaatada la doonaya nabigeenu uu yiri dadka isku dira jannada maba gelayaanba halka dadka mu'miniinta walaalaha la ah waa isjecel yihiin ay ajar weyn helayaan oo ilaahay raali ka noqonayo oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu jeclaanayo oo uu janno siinayo oo minbarra nuura uu ku fariisinayo oo waxaasoo faa'iidooyin aan ka helayno aakhiradeena oo iimaankeenu uu kaamil ku noqonayo walaalnimada dar ilaahay marka la eego marka arrimaha noocaas haddii aynu isla ogaanay waxaan u baahannahay inaan xisaabta ku darsano inaynu qof kasta oo Soomaaliyeed uu go'aansado inuu mu'miniinta walaalihiisa oo Soomaaliyeed la walaaloobo oo jeclaado ilaahay darti u jeclaado isla mar ahaantaasna uu iska ilaaliyo cuqdada iyo qabyaalada iyo isnacaybka iyo waxyaabaha xun oo aan munaasibka ahayn sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm الدين